And way hey, bismillah alhamdulillah wa salatu wassalam ala man la nabiy ba'da and sahibiyal wa markeeni afraad iyo kusudada ashirkeeni afraad and insha in ashirkeeni shanad aan dhaho insha Allah ashirkeeni shanad waxaan ku baraneynaa hadaan ilaado sida loo sameeyo menuska and pageska page-yadu ku sameysan sida menuga ay loo geeyo inta ee dhaafta casharada hore bilis casharada hore soo daawada si fiican soo dhig si aad mar walba u la socotaan in casharada ay isku xigxigaan waxayna u kala muhiimsan yihiin qaabka ay u soo kala horeeyaan ay u soo kala xigxigaan ay u kala muhiimsan yihiin marka aduuna casharka koowaad ee kan labaad fahmin hadaa kan afraad aad tagto xogaa jahwareer ama meesha imaanaya marka insha Allah casharada hore afarta cashir hore oo hore u baxday dib ha loogu noqdo ha si fiican loo baratikeeyo saa si fiican u fahamtaa hadduu yiraahdo casharka shanaad menugan ku baranaynaa oo websitekeena hadda waa kana saa ujeedid haddaan websitekeen homekiisa tagno waa kana oo saa ujeedid wax menu ma lahan macnaha justi inta waxaan ku qoran titlekii aa noo saaran inta home aa noo saaran waa design qurxan maa inta bawrid ba sida menugu loo sameeyo aan ku baranaynaa insha Allah waa yahay cashirkeenii afraad oo hadda isxasuusin waxaan ku soo qaadanay sida pages loo abuurto waa kana intaan page abuurto maxaan home contact us blog about waxaan abuurtay marka waxaan rabaa pageskana abuurtay in aan keeno menu-ga aan keeno menu-ga qaabka uu keenayo waxay tahay waxaan leeyahay appearance aan tagaa appearance markaad tagin kadib waxaan ka dooranaa menus aan ka dooranaa menus markaa ka doorto meesha hadda menuyadan wuxuu invalid uu soo qoraa waxay tahay menuyadan waan dileeday hadda cashirkii afraad bilaawgiisan dileeday marka remove iska leeyahay waayo wuxuu san ii leeyahay menuyo jira ma aha macnaha kuu la dileeday marka menuga si automatic ma uu baxaa adoo ka sugaa inaa remove lahayd marka waa iska remove garaynaa insha Allah hadda marka hadda save menu hadaan dhaho kuwa hor dhan waan dideleeday waa kana gudud kuwa ka baxay menuga marka inta magac create menu intaa kaga sameysanaysaa hadda waa kana intaa menu ay sameysan balse daarat inaa menu abuuratid waxaa leedahay create new menu ka bixinaynaa menuga cusub abuuranaynaa menuga cusub waxaa bixinaynaa main menu waa kana asaan oo socoto main menu alena kadib waxaa leenahay create menu main menu markuu saas loogu abuurto kadib menuska waxa rabo waxa galaya ama waxa kasoo muuqanayo intaan ka dooranaa hadday page yihiin dabcan hadda page u socda hadday page yihiin kuwan kale oo umaanina insha Allah post iyo linki category iyo waxyaabahaas wax balse hadday pagesa aan hadda u rabaa kana most recent asan view all leedahay kadib waxaa leedahay select all select all markaad aad waxaan pages ka dhamaan ku daray ha ku galay tag ku saaran markii dib waxaa leh add menu menu loo kaama pages kas menu loo kaama kana marka waa habeey kartaa about us oo kala kormsi waa soo jiidi le macna drag le leedahay ku jiide below abisir soo hormarsi as ka u dambeeyo saa marka u habeeyo save menu galena hadda san safe oo hadda da bogey ku laabto page website ku laabto aan refresh dhaw wili menu isoo galaa wili menu isoo galaa sababtoo ah waxay tahay menu gaas aan abuurtaa semester meesha uu kasoo muuqanayo ma sheegin macna saa darteed ma ba soo muuqanayo waa inaan sheegaa meesha uu kasoo muuqanayo inaan sheego waa meesha hadda waxaan ugu qoran intaa ka dooranaynaa footer menu ma footerka ma urubtaa footer menu hadda jeega saartid menuskaad wuxuu ku galaa footerka qaybtiisa midig meeshaan oo hadda activate windows wanta meeshaan u galaa macna menuga marka ana waxba footerka ma urabo automatically add new top level page to this menu hadda aadna mar walba menu aad sameysid page cusub u galtaas maray primary menu waxa waa header-ka oo macna waa meeshaan inoo galo primary menu waa meeshaan soo marka ana primary-ga u rabaa primary-ga jeexsaara kadib waxaan leeyahay save menu alle save menu markaad dhaho haddada u laabto sidka hadda u laabto refresh dhaan maxaa dhacay kas menuyada ay soo galisa ujeedid home waa kana about us waa kana blog waa kana web service waa kana
contact asna soo marka bejiska ee mini widthka saaso soo marka cashirkeeni shanaad oo aha sida loo sameysto menuga ee oo bejiska iyo waxyaabaha loo loo geeyna meeshaas ayaan soo keenayna insha Allah waa marka la aanu engineer Abbas Maxamed Walaal Abbas oo designer oo Eagle Attack Academy oo idin leh dadaal wacan barasho wanaagsan.